بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا الملك سوى الدنيا دعالة دكتور جوكتان مركة لكسو دوادة ايرو تي في يبرنامج كيني تحنا هاي اللوم عدرني جبوتي مانتا جبوتي مانتا وحن بسو غادن دونا قابن قابضة حسقة حسوقي اللوم عدري حسوقي كافي دي باريس يكون يسغال بقول يسغاشا كي كدعي جمهورية دا جبوتي قال حان عاصمة دا جبوتي حسوقا سو خلتي لغو بيكسدي dad gooni ah oo u badnaa qoomiyadda gedabursi halkaas oo lagu xaqay dad ay ka mid ahaayeen siyaasiin aqoonyahanno iyo ganacsato waa dhacdo sanad walba la xuso oo ay xusaan jaaliyadda gedabursi ee dalka Djibouti maanta waxa ila jooga oo aan ka wareysan doonaa siyaasiin arinta gacanta ku haya ahna qaban qaabiyasha la filay inay dhawaan barnaamijka soo bandhigi doonaan dalka Belgium waxaan ku soo dhawayn doonaa Mahdi Ibrahim God oo ah siyaasiinta waaweyn ee Djibouti oo arintan in badan soo gacanta ku soo hayay mudana Mahdi soo dhaweyn kadib bal marka koobaad si ay dadka inoo la fahmaan barnaamijka daawanaya xasuuqaasi oo aan in yar ka bixiyay hordhac bal sidoo u dhacay iyo waxa uu ahaa soo dhawow assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waan dhawahay Aero TV Faisal waxa weeyaan ma garatay arin aad u tamqasho xun oo noo ilaawi karin weeyaan oo anagu waxaan nirbaday wax la ilaawi karo oo maaha genocide wax la ka dhacay dalkaas magaalada Djibouti 1990 waxa weeyaan sidaad ogtiin baday dhibaatadu ma garatay geeska Afrika ay isatay waa dhaxaway gabagabeyntii siyaad barreeyahay tii magistrada way jirtay Ethiopia marka taliska Djibouti oo xidhidaystay oo dictatorship iska ahaa buuxa oo ma garatay xoogeystay aad u xoogeystay ayaa isla wuxuu doonay arrimaha burburka Soomaaliya waxa soo dhinuu ka faa'iideysto faragelin buu xuduudadii ku sameeyay ay ka mid yihiin qaybtan magaalada Djibouti ee Soomaaliya ee xigta Djibouti sida awgeed sabab markuu gaar waayay guushii waxa uu ku baa u bareeray madaxweyne Xasan Guule Abdidoon Allaah u naxariistay inuu sababo u doodoono dagaalkaas meesha ka dhacay iyo khasaaraha ka dhacay oo marka ummadii uu isagu ka mas'uulka ahaa ee isagu ka aabba ahaa ee reer Djibouti ahaa ee laakiin qabiil uun ahaa ee gedabuursi la odhanayay inuu ma garatay ku carabaxo ku ciil furo sababo u sameeyo intuu bambaano makhaayad gaalada cadde ee faransiiskii fadhiisan jireen intuu bambaano ku qarxiyey uu terrorist uu soo diray dabeetana uu ilaa qoomiyadda gedabuursi baa shirtay oo bareerin dalka baabis marka waa in ma garatay la xarto gooyo waa in la tirtiro sida uu geed saaxiibaday oo waalidadii oo odayaasha laga bilaabay dabadeed tan waxa uu xisteey dhalintii mutaalimiintii shaqaalihii ganacsatadii ila kartii dhanba la gubay oo ma garatay dadkii dukaanada laga gubay bitooyadii tiriga ka shideen la gooyay barba lagu daadiyay xuduudka dhowr iyo afartan oo markaa waliba bar lagu laayay geystir liistku ku dhawdhan yahay waana soo saari doonaa waana soo bandhigi doonaa maalinta dhow haddii la yiraahdo marka waxa weeyaan dhibaato xoog weyn baa ka dhacday khayrul muslimiin baa ka dhacday madaxweyne ma aheyn wuxuu ahaa nin shaar qabiil soo xidhay ayuu ahaa ee nin ummadda ku dhanka mas'uul ma ahayn maanta wixii ka dambeeyay maanta wixii ka dambeeyay dabeeto qoomiyado kale u wareegtay marka waxay ahaayeen noqotay de walaalkii la xiriyo hadda soo qoysadii marka dhibaatada gedabursi tartu leeyahay karo maaha tan iskastoo meesha yimaadaan waa la daba socon doonaa waxa ummadda disha waa dowlad dowladdan lagama hadhayo dacwadeygiina waan wadnaa waana soconaa anu waxaan ka mid ahay guddida qabanqaabada ee ma garatay mas-uuliyiinta hoos yimaada Cabdul Fattaax oo halka jooga Cumar oo isaguba ku sii wadi doona ku macnayn doona arrimahaas waxayna dhici doontaa bisha soddonkeeda isaga dhex xogaala oo magaalada Brussels jooga wayahay waad maasantahay waan kugu soo noqon doonaa Mahdi Cabdi Fitaax Cumar Cismaan oo ah xogayaha ama gudoomiyaha qabanqaabada xuskan ayaa isagana martii noo ah Cabdi Fitaax soo dhaweyn kadib bal dhacdadaasi inta uu Mahdi ka hadlay maxaad adigu ku dari doontaa maadaama aad wax badan soo lafakurtay ood soo eegtay ood research ku soo samaysay dhacdadaasi maxaad ku daraysaa qodobka koowaad soo dhawow horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan salaamayaa Faisal Abron adigaan ku salaamayaa walaalkii Mahdi baan salaamayaa
waxaan salaamayaa tiimka Airo TV oo aan aad ugu mahadnaqayo soo dhaweynta iyo maaragtay barnaamijka ay nagu soo dhaweysay. Intaan markaan ka gudbo, anoo weliba salaamaya ummadda reer Jibuuti oo dhan iyo inta af Soomaali ku hadashay na dhegeysanaysa, waxaan arrinta haddii aan kusoo noqdo Mahdi uu sheegay gunteedii, arrinta wax dee laga sii sabab dheer may lahayn. Waxay ahayd un arrin maaragtay dad siyaasad lagu meel marinayo meel la gaari waaye dad lagu cara baxbaxay, marka dadkanna looma eegin waxbay sameeyeen waxbay galeen cidda samaysan way ogyihiin dowladdu. Waxay ahayd un in weji loo sameeyo, wejigaasina arrin qabiilaysan oo reerka Gedabuurse amba Samaroon oo Jibuuti jooga lagu beegsanayay oo laga soo qaaday adeecadaha laga sheegay inay dad waddanka burburinaya ay yihiin oo dad terrorist oo waddankan inay burburiyaan doonaya ay yihiin. Marka dee dadkii walaa enket walaa waxba ciddii lala kulmo amba jaar kaunba lasoo qabanaya Gedabuurseah, looma abeelin macalin baa ku jiray, funksioneer waaweyn baa ku jiray, shacab caadiya ku jiray, dad rayid caadiya oo dowladda mar dowladda u shaqeeya funksioneer yihiin ayaa lasoo qabtay, aad loo garaacay, si xun loo isticmaalay. Weliba dee markii dad arrintii qabiil laga dhigay qabiil loo isticmaalee rag askara laga yidhi dee maxaa ahayde reer baa burburinaya amba shicibkiiba la khalday laga yidhi reer baa waddanka maxaa ahayde qalalaase ku wada, dadkan maxaad u malayn dee dadkii jaarkoogiba ku carabax baxeen inta laga qabtay dowladdu qabtay maana xitaa dad baa jaarkii ku duulay askar markii horeba caloosha ka bugtaba faamiyadooda ku yaabtiyaashood soo qabta imaabtiyaashoodba xaafadda ugu tagana soo qabta inay tortur saaran. Dabadeed arrintaasi markii dambena weji kale yeelatay, gaaladii baa la hor dhigay oo lagu maaweelinayay. Gaaladii waxay yidhaahdeen dadkani waxa ma galabsan, dadkii runta arrintan ka dambeeya baa rabnaa. Dabadeed halkii bay gaaladii yiraahdeen shacabkan iyo dadkan Gedabuurse aad ku marmarsiyoonaysiin waxa ma samayn, sidii baa lagu joogsaday. Laakiinse dadkii dhibaatada loo geystay bar ku naf waayeen lagu laayo dhukaas iyo barna ku lixaad waayeen, laakiinse waxyaalaha kale psychologic intaa la dilay intaa ay dhibaatadu soo gaadhamayeen inta kale Gedabuurse ee waddanka farta dhuunta ku haysa cabsoonaysa wixii kasoo raacay adoo waddan isku haysta waddankaaga u shaqeynaya, marka qabiil ahaan lagu baagsado ama dadkii jaarkaaga loo beegsado dad baa waa markii ugu badnayd dadkii funksionaarkii waddankan u shaqeyn lahaa Gedabuurse ay ka wada baxeen Canada iyo Mareykan ka wada dhaceen, waayo hadday xitaa naftiisa soo gaarin haddana wuxuu iskala balaa halkii wuxuu isdhigay ninka jaarkiisa ambaynaadeerkiya ee la qabtay ee dhibaatada loo geysto arkay ayaa ku noqotay uqdad iyo maaragtay waa dhibaato. Ilaahay haddana dadka Gedabuurse arrintaas way ka dhex guuxaysaa way ka dhex dhawaaqaysaa way ka damqanayaan arrintaa marka xilli kasta la xasuusto. Marka insha allah waxaan ururkan u samaynay inaan arrintaa la iloobin waqtigeega markay gaadhana dadkii laga hadalsiiyo dhibaatada soo gaadho xaqoogii loo raadso. Wayahay, waad mahadsan tahay Mahdi Ibraahim Good. Dhacdadaasi maadaama aad ku sheegtay in dhacda aad u xanuun badan ahayd, adigii Cabdifataxna aad ka waranteen wixii halkaa ka dhacay, halkaana aan lagu soo koobi karayn caawa. Weli ma isku daydeen bal in aad raadkaasi si fiican u raacdaan oo aad ama dacwad ku furtaan dadkii markaa ciqaabtaasi dadka u geystay ama dadka laayay? Ma weli ma isku daydeen? Haddayse jirtay inaad isku daydeenna wax idin baxay weli ma jirta oo aad gacanta ku haysaan? Horta arrinkani mudduu horta ayaa soo wareegtay, laakiin waxaa la og yahay gacantii ka dambeysay iyo gacantii wax geysatay raggii cadaaye Faransiiska ee dhulka joogaba way sheegeen mar alla markii ay arkeen dhibaatada weyn siday u dhacday, way ogaadeen ciddii gacan ku lahayd, ciddii ka dambeysay intaliska Xasan Guuleed iyo gaar ahaan Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta madaxweynaha dalka Jabuutiya, inay ma garatay gacanta iyagu ay arrinkaas iyagu geysteen, gacanta ay geysteen ka dambeeyeen ciidamadana amar siinayeen adag oy leeyihiin dadka tirtira ka hadashiya been ha sheegaan xanuun ahaan ha u sheegaan jirdilkoodu waa inuu ku adkii u adkaa noqdo barhkood baa ku qurbeelaanba. Habase haatee annagu waan wadnaa dacwadii, waan wadnaa dacwadaha, waa la gaadhsiinayaa, waan la kulannay,
وحويان وحان لكن أورينا إمكا إيه قد دت كي دت بدن بدن تي دت كي أو دباتو إنك كسو قريب السبب إنه قتمني كل إنسان رك بدنو دكيل على قط ماي أو ما تبلا يا لا جرو يجو بس يو فرهن اللي جدرو دين تي دت كا عرور تودي يو أريد تودي كهدي يا ورك كجورنا ولا قرا وأنا وإن لو ده قاعدة دي ماكس تجوعان ويبدين بربا كنر جوعا بربا حاجة سومالية جوعا بربا جبوت جوعا عبسي ولي كجرا أنا هاللي كرين برك هرو إلى ما ضيع أو كوي وغا كوي واحد لي أو يقولون تعالوا مالن دويتن هنا سو الله يلي مالن ترى ديارستان فايل كينا أنا قوم كيل ديري وابد جوني بتكاس مرقية مرقاتين وانا وهاين إني هجي sargaaladii ee kontoroolka ku hayay in si fiican dadka loo laayay iyo in kalena hubsanayay inta ay yihiin tirinayay kolba dadka la keenana eegayay ayay wada ayaan wada sheegayna bidhe marka waxa weeyaan waa file aad u culus weeyaan filekani marka in ma garatay lagu degdeg maaha laakiin waa in waxa la wixii xaq loo doonayo ku dhan la wada keeno la wada ururiyo marka arimaha la ururiyay sida ay looyadooda sheegeen kuwa hadla hadal ku keenay wax kuwa qoraal ku keenay ama kuwa ka muuqda booda iyagu maxkamadaha yimaada saddex laaba loo baahiyo Soomaad garan oo fura in sidii loo diilana ka sheekeyay dhibaatooyinka soo gaadheen ka sheekeyay garaad ahaan maskax ahaan dhaqaale ahaan jir ahaan iyo waxa soo dhaq ya iyo waxa la wixii ka dambeeyay consequences ku dhacay caruurtoodii iyo wixii ma garatay ay dhaleenba marka in aran yar maaha anagu hawsheedu ma wadnaa intii taalka ayaa dadkana waa u gudbinaa haday joornaa war wixii waxayo ama wixii dhibaato gaadho isa soo cadeeyo ururka CVCP la soo xiriir inta aanan imtixaan baxayaan wayahay in maadi intaanan u gudbin Cabdul Fitaah waxaad sheegtay kafee dibari sababta loo sameeyay inay ahayd yaani wixii Soomaaliya ka dhacay oo dawladda Djibouti oo ay ku soo guldareysatay dhinaca gobolka Awdal Duulaan ay ku qaatay waxa jira dhaqan ba jira marka siyaasada laga yimaado dhaqanka labada dhinac uu joogaa Djibouti uu joogaa ee gobolka Awdalna waa la joogaa arinta lafteeda wali ma u eegteen dhinaca dhaqanka marka dawladda laga yimaado in wixii halka ka dhacay qaab dhaqameed xataa wax looga xaliyo oo ugu yaraan laga garaabo dadkaasi lagu maaday ama de la jirdilay dhikilaha laga garaacay qaarkood ma dhaleyska noqdeen xagga lafteeda Williams ku daydeen anagu waa isku daynay moogtay dadka xiriirka dadka jeegaysa la laayay dadka la laayay waa la sheekaysanay horteed ba intaan ururkan la sameeyba waxaan ku weydiiyey su'aashayda waxay ku socotaa Mahdi dhinaca dhaqanka yacni waxaad tiraahdeen qabiil ahaan baa loo beegsaday gada buursiga reerka beegsanaya iyo dhaqanka labada dhaqan laftooda weli wixii halkaa ka dhacay ilaa Soomaalidu way xaaltantaa oo waxa weeyaan marna dowlad baa leeyahay marna dhaqan baa leeyahay oo cod wadaag baa leeyahay dhinaca weli ma isku daydeen wixii halkaa ka dhacay in laga garaabo oo la isaga iman karo may meel isku may wixii dhaqan ahaa ee magaalada iskuul lagu daweyn karo ama si isku magaalada lagu hagaajin karo taasi dowladu way hor joogsatay Djibouti sida awgeed ayay oqdayaashii gadabuursiye meesha joogay iyagoo horteed la ururiyay intaanan dhalinta la qaban dadka ay dowladda Djibouti u kala dirtay afarta degmooyinka ku xidhay dowdowye tadoora oo baxmeel kasta oqdayaashii hadda waayeelka ahaa ee mas-uuliyiinta ahaa sida awgeed ba oqdayaashii markii dambe ee jeelka kasoo bixinay arkeen caruurtoodii iyo dadkoodii in loo weydaartay ay xasan guuleed la kulmeen Ismaaciil Beorta kan Ismaaciil Cumar Geelle isaga intuu kala sifeeyay oqdayaashii afar nin oday u geeyay uu la hadlay xasan guuleed wuxuu u jawaabay dowlad baalaystay ee qabiil malayn may arrinka halka fadhiistaan bidhan ciisiga bustoobaha ma garatay waxa keenina halaga wada hadlo dhibaatada dhacdayna waa in meel xal loo helo xasan guuleed uu sur taagay taa ana ku haya oo afarta oday u tagtay la sheekaystay oo wareystay maraatii dhaqan uu diiday in laga hadlo oo lagu xaliyo wuxuu waa arrin dawladdu ku shaqaleedahay gacantan dawlad baa geysatay dawladna waa cidba ummaday u dhaxaysa marka dawladday farageliyeen dadka la leeyay dawladna may farageliyeen waa been oo iska cadahay ee dhibaatada uu geystuu ka baqayay inuu cadaato marka la soo fadhiistay ciise gudub soo fadhiistay waa ka baxay
ويه أن عبد الفتاح أن سؤال شخص من لمدة أن وحلا شيء قاعد ضد بدن الرجل جبوتيا إن انطلع عروري ديجان جزدير اللي هذا قبل كأول لغسل لاي قار بعد كل دقي أو قاتش يحرات ولنتي أن ضد كلب هذا ديوان كم بدو كوجيران ليس كوجي يو إن هالك ضد كل جي إنتي دمتي يي إنتي هالك هكوبا بعدي يو إنتي فرحتيبا ديوان كم بدو كوجيرتان مسي ولي وات كده بوجيرتان سؤال هو مركلة ها فايسل أبرون وحان كنا قلنا يا سواشي إنير ما أدري ديسي أنا عدينا يا إني أرنتنا هنا هين لبق قبيلة إسكدولي ويا لبرك لبق قبيلة إسكدولام بامارك تي لبدي ريرات كلا جرماس ذم هذه الشيء أرنتوا حا دولة أو رك سياسة أو سياسة وجدوا قبيل كدولي مركا أذا دقمت كقبيل كاس مركا وتجينا way diideen oo arintaas ay dawladdii kala garmaan u diiday Xasan Guuleed arinta kale ay waydiisay listiga bar waa la hayaa barna ma aragtay magacoodii lama wada hayo dad waxa jiray dhalinyar wadanka shaqeysanayso bila waraaqahay iyo kuwa wadan yahay wadanka joogaba intaba ma aragtay in badan waa la hayaa magacoodii laakiin in ba maqan dad badanna in la magac dhabo iyo deel meel lagu qoro oo wax la weydiyo waayo wali Djibouti bay ka shaqeystaan tifamigoogi ma hadli karaan waayo hadii kala wax hoogaayir shaqadooda ayay raac mushtar koogaayir waxaar baa lagu duulaya oo reerahooga u baqayaan xitaa kuwa halkan joogo hadli kareen baa jiro reerahooga u baqaya marka waqtigee marka cabsadaas dhamaato amba hadduu rajimkan isbedelaba dadkaas si xor ah u hadlayaan qof kasta wajiga uu garanay cid wax yaleysay waa la soo qabani markaas waa ogtoho dawladda markay meeshi wali joogto dadkii xukunki dhibaatooyinka geysta joogto iska daagada bursigo qabiil kaliya wanaa laakiin si wada ka dhana farsiiska ayaa nin dano jiijintii lagu dilay ayaa wali dacwadii socotaa farsiiski dawladdiina waxba ayna dhaqaaq laadahay waayo danahooga kala ka weyn marka ay farsiiski arimaha wali islaam laakiin saayantu ka dhaadaco way soo qabanayaan tunka oo dacwadaas way u taala marka dacwadaas sidayna u halaabin islaantii odayga ka hadhay reerkiisii way wadaan dacwadii sayna loo laabin oo u halaabin tan kale la mid bay tahay oo gaan ku goosanay markii horse inay dadka madaxooga ka bixin oo rajibuuti oo gaadaan dad walaalahooda rajibuuti dhibaato soo gaadhay sabab kuwa kala ba qabiil kala ba dambadeed la soo gaarsii oo loo xuso ina tanina loo xuso oo anaga samaroon haanu waajib naga malakiis qof kasto reer Djibouti waajib ku tahay hadii qofkaasi uu siyaasi yahay ba xawriyada qowl u dagaalamo oo wadanka Djibouti uu in yaro reer Djibouti ma abba bilaa aadnimada waayo waa wax bilaa aadnimada ka baxsan baahay dadku waxa sameeyay waa dad bilaa aadnimada ka baxsan baahay waayo qofka qof bilaa aadan waxa u qoora og inuu wax sameeyna qofkaasi islaam ba sheegay sayb nima aadmuu ka baxsan marka qalbigiisa xawayaanima ku jirta ka taageera amba ka aamusana dawa qof garab joogsaday oo loo og waa mar baba naga daba hadlo yiraahdo waxaas ma jirin iyo waan u iman doonaa abdii fataax su'aal isla su'aal kale aan rabaa inaan ku weydiiyo maadaama adigu tahay gudoomiyihii xiriirka arrimaha gacanta ku hayay waxa jira hay'ado u dooda xuquuqul insaanka oo awood u leh inay dawladaha la xajoodaan hay'adaha siwiliim isku daydeen inaad ayaga laftooda la xiriidaan madama shacabki ay dawladdu wali ka tirsan oo baqanayaan laakiin aadu waxa leedahay wadooyin loo maro dadkii rajimki waxa geystay kuwaas wili isku daydeen inaad iyaga laftooda u gudbisaan waxa dadka ku dhacay waan oo maxayda u qornay waan u sheegney wali anaga dossierdii onkeedki iyo de maxayda wali wax yag wax cad baa loola tagaa list cad dadkii bay rabaan inay wareystaan dadkii ba wali isku maragtay si xor ah u hadli karin in yaro dabada joogta maahin laakiin arrimaha hay'adahan waa kuwa horo xasuuqi horo ilaa kuwa si ka canfurto kala lala xiriiray laakiin mar haddayna Djibouti ayna u ogolayn inay enquête ka soo sameeyaan farsiiskuna uu saaray wali maadaama ay dantiisi ku jirto Djibouti uu saaray xoogga inuu waxa aamusiyo arrimaha ba hor jooga caqabadaha ba hor jooga looyar xitaa halkan aan la xiriirnay waydiinay waxay nagu yiraahdeen qof dibta ay soo gaadhay amba qof ilmihiisi oo halkan jooga oo dacwad si shakhsi aan u dhigta haddii aad haysiin taasina waan daba galeynaa
أو ماركتي مركور سعيدي لوجي هي مدحوينها على جل حساب تم ودعوة كلن كره هدو يربطي ما هدو هدو ماركتي مركا عرمها وان سجينا ضد دبتا سوق عند الملمه أو دعوة شخص كله قف كي واحد فرنسيس كواحد قف كي بلنيانها وتعسواتي جاركا الشخصية لكن ستو هاي ذات وين هاي دون كات صوص ما يسوى وين دو سيدي عند جوتا دي تكرين فرنسيس كي ودي ستو مركا وحاسي وقت جاك ويسك فرفور من دونا إن شاء الله بس إلا إلوبن بنكد علينا وي هاي وما صرت هاي قبيه قدام ببرنامج كانوا كتيرنا مهدي إبراهيم قد أيام ويري مهدي جيبوتي ودل رنتي قومية كلا دوان يبلشوي كلا دوان كل ليهين أرنتان همي كأدق عن تكو هيسان سيدات شيء كسان وأرن يعني أمد جوريا وكل هذا لكن ضد كرجل جيبوتي أيدينا كده مقدان ضد بعشرة مركا أرماها لقى هذلو كده بهذلو أو عمباريا أو عيب كديجا أو أنا قلنا إن لقى هذلو حسوا قاسي كده برسيج اللوجستي ضد قاسي محل كنت ما بكرت هذه بسولو أنت إن كل شيء حقوق الإنسان تهي أنا وحنفلا يا قفل بو أما غير جبوتية هذا أما غير كودانا هذا أما قفل أجنبي بس كل نقطة أما عدا هذا هندي نقطة وحنا نقطة وحوي قفل شخص كبلاد مجنون كذب هذا ويا وحي حق ترى دعاء وإنه ساعة وعم فاريو هذا ساعته ده عين كا وفكرية أما سيفلية ما قلت قبيل لا تقارن يو أما قبيل لقوم مظهرات يو waxaan leeyahay aad baan ugu xumahay walaalayaal waayo aanu degelay bursi baanahay hadaan degelay bursi dhibaatadii loo geystay ka hadli waayo de adiga ay ku saaran tahay inaad ka hadasho hadaan ka hadli weydana adiga ku saaran tahay inaad garab joogto oo ma gartay xuquuqdii ma gartay dadka loo dhibaatadii loo geystay ila raadisid markaan dadka waxaan arkaa dad dib u socda oo gaalku u xiray Retrograd dad aan garadkoodu bislayn bilaadnimo bislayn wadaninimo bislayn أي إيريجين أنا ماركو ضد عالية ضد مجرتي وحالة ما نجابه كله واحد صار ما هذا كتير معمان أيان واركا لكن وحنا نطق على مي وثلاث دباتك يستي ما قبيل لا نطق على مي قبيل كعيسان ولا لا ناي كوكس تشتاق ولا لا ناي كعربد ولا لا ناي كعفرد ولا لا ناي اسمه ده ضربة ناي اسمه ده نوع ناي إن اسمه ده جرب تاعه بركو أرنجرو مركا أريما بلدوكو كله دعان إن أنا قوانتي وحاجة أنا قصة مني برودي في هوريستي وبدك تبي سلو مالنتي تأكل عفرتا تنظر بالسمية وانو كقيب جلا وحن هو يري أو باقي أو حلا وحيد ديمقراط أو حلا قيقي ما تحوي قليستان ك مجرتي جعل إن مجرتي إذا استوجر التجس تبي تبي دق دقائق هي يو عمبارين تتنس كجبوتير دي عبكا هذا يجر إن أنا متاهنا يلو بهنجا وكبح وهي عبد الفتاح اذا سؤال شاسي كسودو وما ظنت هي فيصل مهدي باين بدن كدواجيي وي جرتا دور غورن قبناي ان هادله بدن اي كينتو او ادعادو اي كهدلان ارنتاسي ما لو قبل بربيس ودي ما حدا لو حسوسنيا ما حدا لو سوساريا بر سمرون ككميدا يا يرادا arintan qabiilada lagu kala jijibinaya oo qabiilada la iska hor keenaya maxaa dhacday bulduqa la sameeyay waa laga wada qayb galay arxiba la sameeyay canfurta xasuuqa canfurta waa laga wada qayb galay su'aasha la isma waydiin ayanti aan bilownay 4 sano ka hor ba su'aalaha ay u dhanay soo baxeen maxaa loo xasuusanaya maxaa maaragtay marka waxa weeyaan dadkii wax laayay ee regimeka amba taageeraya garanay لكن صدق معارضك أن بدولة دمبلة دجال ما ينال دولة ودن كيف بابيسة حقوق الإنسان كيف كتوم تاي ومضي بكل هلا يسيس له إن ومضي سكون نبان أو أي كش كدة الآن صدق تلس كانوا دولة دجال ملا وحلوح دي بتجي يستنا لو صفق لها أو مل لورد لها أو لوجا شكل لا سيبري لوجا الحساب تمو وحنو باع قدرية حسب يضودن معارضك الديمقراطك madaxdooda liidaradooda inay kasoo wada qayb galaan shacabkoogana ku baraarujiyaan arinta inay garab joogsadaan waayo bari hadduu xukunki doono waanba meeshii maamulkii uu rabo dadduna shacaba oo maragtay dawladda wadanka ka tirsan inuu xasuuqoogiyan badibaatadooda aan baroor diiqdoodi ka hor yimaado aan ba u taageer waayo hadduu xusmadiisu qaban waayay wada waayo umadaas waa reer Jabuuti waan garab joogna
وانا هلاينا انو اور اور كغرب جوكسدو او يراد هلا غرب جوكسدو كدوا واقو عد بخيو تاسا نوغو باقيا وانا سو دوينينا امد كاستو ريد جيبوتيا قبيلنا لوغو موردايو لما لوغو مدهارادايو دولد يعدي وحا فشاي با لوغو مدهارادايا لا حسوسان اي لغا هرين marka ninka mucaarad sheeganaya oo arkay inay naadeerkii maaragtay la daba dhigan doono bayna arka dad buuxa suuqay wadankii uu burburiyay halkan aad ka joogtaa waxa leedahay wadankii waa baaba diktator ba haysta laakiin se marka kalena ilmaadeer baan u garab joogsanaya wax is qabanay maaha walaalkaan ha noqday ninkii wadankaaga burburinay umada isku diraya umada isku hor keenaya inaad ka joogtirad weeyaan welcome ma lay soo dhawaada وواجبنا ولا صارن وياي إن مهدي مرر كوجدم بيا أدوك باقى أدوك درست مدام عاد برنامج كي ومال مكه هرسيه هين قبل قابضي برنامج كا باقى أدوك درست ورد معارض كا يشعب غير جبوتي يجود هندت كا هو قول إنسان كا سؤال هو مكلا واسرع عبد الفتاح الشيخي وحويا أنا نزق عبا فرما كتولوينا فعالي تبش الصدق كيدا إن مقرتي ولا لها يوم معارض wixii wadanina wadaniya wixii doonaya cadaalad wixii doonaya minimo wixii doonaya wada jir wixii doonaya horumar inay maanta soo wada taagan oo ma garatay nagarab doogtaan aad baan ugu baaqayna shicib ha noqoto masuul ha noqoto masuul xigeen ha noqoto oday ha noqoto inaan ha noqoto haween ha noqoto waan u wada yareynaa dhammaan reer jabuuti waxaan leenahay walaalahayow ما وين عندنا عكوة الجنوب ما كي ترسك تاعي ويا ترسك نويش بدري لكن دقرتي لقري ترسك استوي مادة مسؤول بوكيا واحد دولت بقى شيء غير مجري ما لنا غير مجري أما إذا دون هالنقطة أما عفر النقطة أما عيسي للاي هالنقطة أما كون قد بورشا النقطة وحسب الدولت بس ما يصير دولت ده وقرتي فرمانات ما هي ويش بدشا دك حق بكل دولتي اما تيشال نقطه اما تسو سوت نقطه marka waa in magartay sida loo fahmo weeyaan oo loo fahmin wax gaar ah ama si wax fikrada kale ka dambeeyaan ee waa haweeyaan xuquuqda in la wado doonto weeyaan degada bursi loo doorayo waa inta xifar loo doono taciisan loo doono taayir kale loo doono anu waa ka baxay gacma furan weeyaan ويا عبد الفتاح هاد كده رأسا شو جنان وحن كير دري قف كي دون يا إنه أريتا ففهن كأجادو واحد جرا نن قرايا أو رشيد حاشل لي رادو أو بوك كقراي أو أمازون كل جو يبشو بوك عسنا وانصور دقي نا فيسبوك عاد سي مارك تي دري له وجهد ليا waxa kale oo jira marxaatiyaal laga qoray oo maaragtay page-ka Facebook gaas dib u soo cusbaysiin doono waxa kale oo maaragtay soo sheegayna wixii ka dhacay liisaska intaan hayno halkaas oo dhigayna ma mudaharaad ba la sameynaya conference-na wala sameynaya conference-kan liisaski waad ka akhrisan kartiin oo la soo dhigi doona insha Allah wixii su'aal qaba inu daa dabaysiya dabadeeda ka hadlina halka ha yimaado su'aashu doona hanna weydiiyo waan ka baxay een buuga marka een waxa uu ka hadlaya dhacdada cafe de paris cafe de paris ha saasa ha cafe de paris titr kiso wa cafe de paris waya waxa qoray qora rashid rashid hashi oo kanada jooga waya buugana amazon sitka amazon ka laga iibsan kara aad baad u mahadsantihiin een inta ayaan barnaamijkeena ku soo afmari doonaa عبد الفتاح عمر عثمان مهدي إبراهيم قود ولبضوا بقى مودن الرجل بوتيا سياسيين ووين قيمنا كا برنامج كان يمكن كا قابضي سعته أيام أنت مرتين وقها جبوتي ما أنت برنامج كا أنا وما عذرني دا وديعش أونلاين ككتيرة وأن وما دعلنا هنا يدي كانوا الحمد لله إن هاي جلست. بعد بس هاي